هلو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وانا دي سلامي وحان رباه انان هلكان ان كهدلو ان دور شيء ومهم ان وحان رباه انان لهدلو ان قبلها كاكين صدق ربها عرورت فامي لده كسو قورة ويمادة دلكان كينيا oo raba ilmihii inay wax bartaan oo ay dhaqankii quraan bartaan oo ay ilmihii maxay ahaytoy ilmihii ay aan wax diinta bartaan oo ilmihii xaafidul quraan u noqdaan dadka rabo yaan raba inaan wax fiican u sheego waa waxa aniga aqligayga ay ila tahay qofka kale way kala duwanaan kartaa 2016 kii baan deganay anigu magaalada Nairobi ilmaha keensaday odayga ku ayaana waa soo shaqeynay meel ku taalla sawsiyo la yiraahdo Chichi Awasi baan guriga kireyn maxay ahaytay guriga horaan uga kireynay yar baan lacag u soo dhiibay dhalinyaro xagga ila joogay oo guri aad aan u wanaagsanayn buu kireeyo kaas adigu saasu isaga dhamaaday oo guri kale oo cusub oo nin carab tansaaniyaan uu dhistay oo aad guriyo u qurux badan oo gurigii kanadaba ka qurux badan yaan guri uga kireynay gurigan waxaan ka bixinayay $1,000 marka la isku daro community gate buu ahaa kamarado irida ugu xiran yihiin oo qofka ku soo wacaya halka aad ka arkayso biyo korontadu aanay ka tagayn oo biyo korontadu markay go'do automatically generator shidmayo nolol aad u fiican ayay ahayd $1,200 oo US ah yaan ka bixinayay guriga kaliya waa 2016 markaan $1,200 aan bixino oo lacagti Canada markii lagu sarifo lacag taayada ka badanayso ugu noqonaysa ilaa 1,800 waqtiga isaga ay ugu noqonaysay ayaa haddana maxay ahaytoy waxa kuu dheer iskuulkii oo baray fada oo lacaga quraankii iyo noloshii iyo kaay balki iyo waxyaabo badan oo kaliya qaraabiyi eelka imanayay dee marka anagu waanu ku cusbayn wax naga soo horreeyay iyo wax noo sheegan waanu helnana maanaan helano waxaan u malaynayaa social mediana sidaan hadda dadku ay u fahmeen dadka in qofba meeshu qo dadka uga soo horreeya wax u sheego ma aysan ahayn gabdho badan hadda sidii iskuullada maraykanka iyo canada qoomaluudka iyo qaniisnimada loogu soo daray gidhi gaardhanka in lagu dhigo oo fasahaadka qoomaluudka uu ka dhacay dalkii oo dee adduunya gadoonka ahay uu ka dhacay wadamadii dad badan baa caruurta lasoo cararaya oo imanaya dalkeennii soomaaliya stable ma ahan meeshay rabtaba ha noqoto maciishaduna waa qaali meeshana maciishada boqolka raqiisisan soomaaliya marka waxa weeyaan waa inaad marka qorshe ku socotaa ma longi toron baad rabtaa nairobi haddaad guri ku leedahay oon kiro lagaa rabinood mar hore guri ka gadatay way ku fududahay inaad ilmaha ku korsato hadday ilmahaagu ayna dhaafin nairobi oyna wadamo kale tegin oy nairobi ku dhasheen ay ku koreenna oo dee reer nairobi yihiinna waa isnormal oo nolol kalaba ma garanaya laakiin ilmahan laga keenay north america telefishinka waxaa laga tusaa africa waa buur world fishin baa la tusaa africa waa buur waa jangle animal basaa ku nool ilmihii marka africa markii lagu geenaya lagu dhaho cabsi baa ku jirta waxaa la rabaa markee nolol comfortable oo adigina affordable ku ood awoodid inaad gelisid sida ugu badan ilmaha waa la celiyaa sababta loo celiyaana waa qarashka qarashkii baa fara bata marka haddaad rabto ilmaha meel qabow la rabto oo aad rabto meel qabow inaad dejisato waxaa jirta magaalo la yiraahdo Nakuru islaam badan baa degay sida aan maqlay masaajido iyo madarasooyin iyo iskuullo wanaagsanna waa laga furtay waana dhulka weyn anigu soo intaana kenya ka tegan waaga horeetaan tegay baan maray Nakuru waa dhul aad u qurux badan aad u qurux badan oo aad dhul beereed barwaaqo u ah aad u qurux badan weeyaan mana kulula Nakuru oo meel kulul ma ahan marka Nakuru waxa la iigu sheegay nolol raqiisa gabdho badan baan iska wacwacnaa waxa lagu sheegay wadarkeedu ma xuma waxbarashadeeduna ma xuma sida la ii sheegay guryo wanaagsan oo aad nairobi uga jiibsanna waa laga helaa marka maxay ahaytay communitiga ku jooga
المعاجة معلم بعد وقف سنكرتها معلنا داد المعاجة وقف سطه أنا جا المعاجة دينتي وقت جا عن صوبرنا وامد ما أنت لبذا يدا بحال كان كفر دينون المعاجة يتم تركا صلاة يسون منا وسكت جيني إلهي بيا ما هذا وسقنات ويو كو وينا يو صوبرت يو كو يري رابا اسكو حرانو سيدا أيضا أهيد با معي عيتوي الحمد لله مركة وحا إلا في أنيقا أي وش واقاس إنو قف نوشيقا إنا نيلي لين أما عدو حن نوشيقت نيروبي وميل عريري قريهدو أيهين وعرور أبار متين اللو حريه وميل وساق ديادو بدن تايو آدو وساق بدن نيروبي ساد قريقا قروح دا بدن اي آدو قيمة بدن اي كوني اللو بدن بقول كبين اي ريدي سمركا تما دا قشن با دوبان قولو قو دوبان وميل ان دولة دودتك قشن كا قريني محي ايته وانا لولان وي دلوين واسع أنا دتك ميلو قشنك إسجدك بفا بركو قشنك إسجارة أونلاين هذا ماشى إذا أنا كرهته قشنك هادو إسجارة ودبت كل شيء كرتا ودجبي كرتا محيي توي أنت أتقط سدي سومالي أو قط أتقبي كرتا هذا أنا لقى قادين جوارق هذا ومجال من كرتان وولي مسود إذا لكن وان جبار قشنك مش كل شيء مركو قشن إسجارة ودبن كل شيء وان جبار مرك محيي توي ilmu hadii aad meel nooshu ka jabantahay Nairobi aad la degto waxay ku suurta gelinaysa labadii waalid inuu aabuhu bilki u soo dira oo ku filnaado waxayna u suurta gelinaysa ilmihi inay wax bartaan maanta qofkii caruur keensada Nairobi oo Janska u heela Kenya waxbarashadeeda waxbarashada North America iyada ka sarreysa waa xaqiiqda wiilkaygii high school ka dhigtay garaato alif markuu xagga ka tagay top student buu noqday graduation horuu ka graduate garay ma garat waxay siinayaan waxbarashadiisa halkan loo siinayaa xagga loogu qiimeynaya een garad 10 iyo garad 11 buu halkan ka dhigtay wuxuu la tagay waliba dhinaca xisaabta oo waxaad helaysaa tutoring oo raqiis oo very cheap ah ee $100 ilmo dhan kugu tutor gareynayo xisaabta topkaaga dhigaya مرك مقالة أن أكوري والله يشيغي أمشور بمباس ومقالة كلو أيضون الدين تهورو مر كهورو مرسن وهورو مر إن عدين تيالين عوح برشادة بكا جارتي لكن بمباس نلوش يدو إنا يرقستي إنا يقالي تاي مشيغي كارو كل يبان نيروب ويكا رقيس سنتا لكن بمباس وحيب وحالك نايتوغو كاليتا وكسما يوكالي ومقدشو كالي ومقالة حيبا ومحي اي توي ومجالات دي بدا يندي عي مرايس مركة حسابتن وايو وحن كو وقاي بني آنمو ما ننتان هلكان ولقب سنة ياقفكو ماش ان ميالكستو داتكو قيسو وحا مهيمة المهي قوري واسعون عريري اهين نروشو ديو دمايسترن اديقيو اوفا ديدو حادرو اه وحبراشدو ديو اوصعطة المهو نرولون اكسانة داد اوصال لحدو waxa weeyaan way gaarayaan Nairobi shan lix toddoba cunug saddex qolo abaarmati ku xare caawi bari ku hor joog dadku house ma wada afford gareeyo house lama wada heli karo aad kaliya kireysan kartid uma badna inaad hesho waa un abaarmati oo la isku xareynayo abaarmatiga waxa uga fiican dhul waasoo ilmuhu uu free ku dareemo oo uu xurriyad ku dareemo oo uu maxay ay tooy uu maxay ay tooy سكول كيس أقول لغاين كرا أو قرآن كيس أقول لغاين كرا أو كايا ما كرا كان يا علماء سكول بانة قرقة جاكت سكويا لو علماء أفرت السنة ترى هل كانوا سبيحي أرد علمي أقول أفرتر شنتر تدبتر سديتر سبيحي هل كانوا يكلان أبي هو يتونا يا قوين الله سبحانه أو هل كان سكول كودا تجان وأمن لول كان أنا وشجع كان يودن أمن جالس يو بدن تايد أنا يروي موجي مجالا وين مال ولا بوي كان يبدن تا مركة waxaan kula talin lahaa gabdhaha long term kan iyo horta dad inta ka timaada Kanada iyo Mareykan iyo Yurub meeshaan ilmaha keensatay hooyada ilmaha haaska ay waad nasanaysaa iyo waxaad helaysaa qof ku caawiya oo na raqiis saaka waa soo toosay wali ci kama gelin afurkina waa loo diyaariyay een abitaan wax walba waa la diyaari aadan digaagas ayri balaayadu qashin bay cunayaan ayri ish digaag baa
بارواي إني قرقة قد قدان سواني ما وردان نغتك أنك وريك سلا ما فهمت مركة إن وحاويان واتكنا سانا إسان وامدة آنكاية إلهي نستي حديثي كان بتاعي وحي يودون والا دياري مفروت سو أفرو أفرتين واديار الحمد لله رب العالمين إن محيي توي مركان جوغي كينيا مركان كتغي نولوش ايدا ما سومارين نولول نوعاس سوماليانا ما سومارين مركان إمت محيي توي ميشا اللي يرادو ميشا اللي يرادو مركان إمت إن مركان كينيا جوغينا مسكين يرو حمارتا يانو قفي عاوية ما بقى وودين بينان يرو الحمد لله إلهي بي ماذو سوناتي مانتا يسور تقشي قف يا عاوي إلهي وقتي كانوا بلا سجاي مركان دقوبي بهاد دان علي مركا قبلو وحاد ليس النفس وحيتا غورغا هادي ادغو انت غورغا لاغا نظيفيو دركا لوغو دقو انت دا كليا اد كرسطو وحيتا عتدا ويلكا اد كو كريساي لوغو دقو هبلو ميشان راحه تا لو جناتا ودايالكا انت سسبتين ودايالكا حبيبي حياتي دهادين ومعانا وتريادين ان مخي اي توي اف معان با لوغو مالاي وحاد سميسا ood kor iyo hoos ugu sheegteen caruurta soo ka haysta end of the day qof waliba dadkii maxaa dadood soo saarta qurba waa meeshaan isla garanayno ilaahay baa nagu irsaaqay ilaa tanuba waa qurb waa dad badan qurbay u tahay oo ma aragtay aan deegan aysan u ahayn laakiin way dhaanta North America waxa maanta ka taagan markee adoon nasan oo qabow oo wixii Alla ku irsaaqay cunaysid yaad caruurtaadina ku korsanaysaa muslim diin dhaqan oo maskaxdi ilmuhu markuu yar yahay baad u baahantahay inaad diinta bartid oo maskaxdiisu yarto ay fresh ka tahay teenager ilmuhu haduu soo gaaro hadaadan horay u soo dhisin maskaxdiisu jaa wax kala galayo laakiin ilmuhu intuu yar yahay aadad quraanka barto ilmuhu intuu yar yahay aadad quraanka barto oo wax barashada xisaabta ee iskuulka barto oo dhaqan ku soo koriso islaanimo ku saleysan waxaad dhistay qalbigiisa waa aas aaska foundation-kii guriga aas aaska loo adkeeyaa foundation-kii baad u adkeysay waxay u badan tahay maasha Allah tabaaraka inuu ilmahaas ilaahay xafido oo u sharka iyo shaydaamada xataa dalkii aad ku noqdo uu ka badbaado ilmuud waxa la yiraahdo transition marka aad ka keento North America Africa adaa taqaanido dalkaagii iyo dhulkaagii yahay iyagu ma garanayaan inuu North America ku dhashay adaa laga rabaa inaad u dabciso ku soo dhaweeyso u hadal macaaneeyso barto tartiib ilmahaana macallimiinta quraanka u sheega caruurta inay sadilin ilmaha ku dhashay qurbaha iyo ilmo dhan hadii la dilo ama la caayo way qalbi xumaanaya dadka idin imaanayo eelkiina ah ilmiina yahay caay ilmaha ilmuhu waa farisan sata filmaha qurbaha ka yimid kalmad ayaa dilo dho qalbiga uga dhageysa anday walaaska why did he coercing me why did he saying that to me does he even know me is he my dad and my mom what does he give it to me magarate what is he for me that's the truth marke waqti bay qaadanaysa tarasashin ilmuhu inuu nolosha xagga iyo noloshan ay la qabsado waxay ku qaadanaysa sanad iyo laba boo ku qaadanaysa marka ilaahay waxaan rajaynayaa inay dad badan u suurta galiso oo waalidiin badan oo ilmo u yiriin u suurta galiso labada sano ilmaha aan Nairobi odaygu ku hayay ma malayn kartid siday waan facday masajidku maalinta ku bilaabuu geyn jiray oo labada sano subax walba galab walba geynayay ya maantay toole sidii ay u tagayaan ayagoon qof la socota jiray ilaahi maada usugnaata awlaadana allah noo xafido qofku waxaa la rabaa gool markaad yeelatid ha iska soo guurin markaad soo guureysid haddaad ka waswaasaysid ninkiibaa islaan guursanaya ninkiibaa ka noqonaya ninkiibaa nin haddaad ka fikirayso fikirkaagu nin yahay haysa soo qarash ha iska soo bixin hana soo guuri markaad soo guurayso waa inay niyadaada ku jirto noomaara waxay ugu qaadanayso caruurtayda waa inaan wax barto caruurtayda waa inaan u fakarsado waxa talooka ka daran dadkii aad biilaysay dadkaad wax siinaysay waxay ka rabaan biilka marka haddaad Afrika joogtana dee biilkii lagama helayo waa in marka lagu bushkareeyo xataa haddaad biilkaaga lagu siiyo
هيا وحوجي سيدي يا أبو وحالا يا أبو داتكي داتكي لا غابرتي ولا غابر مركز حقا شوكت مركا أنت أدوكو تارة أديني سيد باني عرورتي أي ماركتا وأنا أد مركا صوغ أن جارتا أو صوغ أن ستا أن إلما مدة كالون ربضتك إن أنا شاغو إن أد إلما أكا إن ستو وحاكور ليس شرعي ودنك ستيسن كدالكا إن أد كالت إنك كل شيء waaba ku dhasho sharci uma baahna laakiin adiga iyo ilmahaaga aad la tagtay inaad baasaboor raaysataan baasaboor waxaad ku qaadan kartaa inaad citizen ka dalkaas aatay wada ama sharciiga dalkaas Mareykanka qaadato ama sharciiga ka citizen ki Canada aad qaadato ama citizen ki Mareykanka aad qaadato markaas aad dhalaysaa baasaboor baasaboor aad maxay eeyto aad baasaboor ay arurtii adigu aad ku soo baxdaan oo ku noqon kartaa darafal dokumentiga inta lagu soo guuro laguma degi karo lix bilood buu kaaga dhacaya waa inaad marka hooyooyin badan oo waxa jira Canada dhowr iyo toban sano jooga oo wali sharciiga xareysan sharciiga markaad joogto saddex sano xaq baad u leedahay sanadka afraad inaad xareysato xaq baad u leedahay haddaad quxuntinimo ku tagto Canada iyo Mareykan iyo dhulka Europe markaad tagto meel ha iska fariisanine waxbaro oo dalka aad u guurtay ee deegaanka ku tahay luqadiisa baro waayo sharciiga kaaga xiran dalka luqadiisa inaad barato imtixaankiisa aad ku baasto saddexdaas sano toogto baraf iyo qabow hadaanad u bixineed dadka tiraadid berigan baranayay gaariga yaan ka cabsaday waa markaan tagay markaas bilaan joogaa aad baan u cabsaday gaariga iyo wixii kale wax kale ila noqdeen waan wadadii baan fiiri islaan waayo loo sidata jira gaari wadata wiil yaro 16 jira gaari wata islaan dhexdhexaad ah wadata carruurka dhalinyara wadata saasun baan u fiiriyo waxaan ku yiri waxaan qof walba wato cadaan iyo madow adiguna waa wadi kartaa canabay haddaadan isyeelyeelaynin ma garatay ee waad isyeelyeeli kartaa ayaa cabsida iska reeb indeed waxaan u malaynayaa Canada markaan gaari wadista bilaabay oo ninku Chinese-ku i barayay saddex bilood baan joogay luqadda English-kana horay uma soo baranin asna Chinese wuxuu ku agsan buu ku hadlay anaa english ba ma garanayno waa isku wareer adigu aakhir qaatay laysankaygii gaarina bartay caruurtaydana anaa baro gacantayda ku baray maasha allah tabaaraka kan u yar iyo kan u weyn iyo kan u yar ilaahay kuwa inta yar yar oo wali gaarin ma ogeyn inta gaartay waa soo bar ilaahay bay maado sugnaatay anaa gacantayda ku baray hal qof lacag intaan ku bixiyay qofka imtixaanka ka qaadaya mooyaane ma garan meel banaan intaan geeyo iskuulada baarkanadooda iskuulada waaweyn ama weel maad ka banaan intaan geeyo ama meel magaalada ka baxsan maan idaad ahaye gaariga nawad ifiiri markaasii socda kasaa gaariga u wada ifiiri maalinta labaad haddana ifiiri inta uu dhiibaan ku yiraahdaa wad gaariga hadda tartiib nawad kan waa gaaski kana waa bareegi haddaad dabcada inaad joojiso kan taabo kan haddaad xoog ugu istaagto gaarigu waa inala cararaya tartiib tartiib saa u kabar gare steerinka maanta oo dhan lix leexin wadada markaad ku toosiso gaariga steerinka wadada ku celi stareed laynkaaga inuu haysto laba xad iyo laba sabti markaan geeyo maanta dambe waa yaqaana maxaa nadalkayga ka soo wataa taas waa arrinta gabdhaha soo guuraya go'aan adag soo qaadano maara wat inaad ilmahaaga inaad wax barato ay kaa go'day haddaad laakiin ninka ilaalinaysid ninka ilaalinaysidood ninka ninku haddaad rabto inuu ilmaha biil kugu soo diro haddaad qaylo la soo daba istaagtood qayliso marka saa kaaga soo noqdana biil kuma soo dirayo qoninaad maskaxda ka cunaysaad manaag baad la joogtaa xaggeed ka dhacday xaggaad yeesha aad leedahay dadku waa in lays aamino naag hadday u qorantahay ninka waa guursanaya qofna kama celin karo laakiin aniga nin inaad ninka ilaalisiyo inaad ilmahaaga mustaqbalkooda iyo waxbarashadooda ka fakarto labadaa mid baa ku kala dooran arrinta kale oo ku xigta wax kasta oo qurux badan waa loo samr dhib badanna waa loo maray wax kasta iyo nolol kasta oo qurux badan waa loo samray dhibbaana loo mara dhib badan baana loo maray iskama imaan iskama imaan soomaalidu waxay tiraahdaa geedkaad laba jir ku beerataad lixda jir ku arasataa qofka u malaynaya noloshu meel la fadhiyo kuma timaado xadiis baan shalay dhegaysanaya sheekh mustafa wuxuu yiri haddii yoomal qiyaamihi dhaco oo adduunku gilgisho adoo geed gacanta ku haysid geed yar oo rabtid inaad abuurto geedka asoo dhulku gilgilanaya dhulka geli waxaaba laga yaabaa geedkaasi abuur geedkaa dhulka ku rid muxuu ka wadaa inta aad nooshahay qof waxtar leh oo wax qabad leh
أو وحص صار له نق قفك وحلا على طبعا إن أقرأي أدون بق وفائدة أدونك أنت لو حتى حلال هذا دو قطقته وأجر كوس هذا مركز دمته وصدقة الجارية أنت أدنوش هنا باهي دادك أسترونا وصدقة ديسانو عبت دادك أسترونا عروت دادك أسترونا والدك أغادك أسترونا ما هو أمرك إنا إدين شاقو أصحابتي دي يوتيوب يددك الصومالية دو نلوشو حداد مركي إن يرأت كاتب عررتو إن يرأت كاتب بيسنس حداد قفوليقا عن جناعسان تاوت جناعسي بلاودو مركا ورأي سادادك أتكبقيسا ومحالوغو أورنبا أتكبقيسا وسيداي نغنبا أتكبقيسا وعماد قصار تاوا أتكبقيسا واد بقبقيسا يوحاد ومالينيسا قفول بينو عادقا كفيرنا حداد إن تاد أصبرتو سوقا عدلوا مالمود وصدع مالمود أفر مالمود بالآد كترتو داد كوردون واد سوادة برانيسين وحانا تفاميسا قف كستا أما دوكان هايستو أما شاها كارينيو أما مقاحي رايستو أما ميسو حكو قضيه قف والي باسي دادو أصوك الله يبن للرادينيه مقرات نين قضايا أو أبيشي أغادين يهبين أصو ويل كيسا قول الله شوغا قيل أيا ديارد دي ميقا هيدو هبين كي عركا مري شرتي أقيقا بحين شرتي سومرت وسومالي مري شرتي واغانا نوغي أناغو يرين ديارد داسا ملقاسكر بي آدس أصو عطابان للي جري تصير دا ملقاسكر أيا سومرت هبين كي أيوغو قيل انت صوحا ريان أنا أبا يوم يلفق يا مركاس يوكو يري أو أبو وحنكو شيغي هنديقا دا نكا ودا مارك ديارد العركة مريسو نكا ودا مارك آه وادول كان وامو هاوان أرك هنديقا دا نكا ودا اللي كان وصو دا مارك ديارد دا نعركة مريني مارك غاچو كعرارا هيا غاچو يو كعرارا هيا وحا ديارد دا بيلوتك شق واشقو وكشقين يا مشارب قادنا يا مشارب كقادنا يا قات وقع على ريا ديارة دا هبين بركة إنه وضع ومشي أس تجيه مقدقة ومركو جيو بالشقيه ومشارك سقط ومركز وريرك سسيو وعروت سسيو وبلش وقبحيو ووالدك سوحك سيو أصقو وحكا عنا وحكا لكت ويلكيسي أبو مركة adi maxaad u maleeyni buu yiri adi ma gaajada wiilkaas irka maraya ka qararayo adoo dhulka joogtid geelaha si fiican u dhaqo geelaaga si fiican u dhaqo xoolahaaga dhaqaaleyso gaajadu ninka ka qararayana ka qarar markee wax kasta nolosha bilowga waa adag yihiin way adag yihiin way adag yihiin haddaad maanta qofku dhalinyaro guursado guurku laba qofoon is qaqoonin baa guri isugu timid oo nolol wadaagtay sanad iyo sanad waa qub waa in la isbarto waa in la isbarto waa inaad samarto waa in la isku dulqaato waa inaad waqti siiso guurki haddaad laakiin marka ugu horeysa ba boodo guurki inuu fiic qofkiiba maadan baran waqti maadan siinaad barato haye haddaad reeta cabtay haddaad fudud aata haddana waa inaad mid kale raadiso haddana waa inaad mid kale raadiso haddana ma inaad mid kale raadiso taasuna weligaaba waxaad ku jiraysaa maxay ahaytay guur ama dege iyo nolol wanaagsan nolol aan wanaagsanayno yaab leh qarashna waa kaa baxayaa de guur ma qarash yara qarash iyo waqtiba waa kaa baxayaa adna faa'iido kama gaaraysa marka maxay ahaytay sida dadka maxay ahaytay nimanka soomaaliyeed oo hadba maalinba meel xurug intay ku dhalaan kaga dhaqaaqaan mid kale ku dhalaan kaga dhaqaaqaan naag kale mid kale ka dhalaalaan oo naagun daba ordaano maalinta dambeyta todoba cunug toban cunug oo midna mid aan asaga aqoonin intay dhalaan maalinta dambe asoo lixdan jira meel soo farista oo cunug garanaya iyo cunugu dhalayo yaqaana iyo cunugu maalin soo koriyo midna jirin suu naagu daba ordaaya naag dabadeed ku dhamaaday marka waxaan hadalkayga ka wadaa adduun samar bay rabtaa samar bay rabtaa haddaad ku fikiraysid waxaan see lagu gaari see loo samri nolosha maanta weli waa socdaa waxaan u malaynayaa wax gadis maalintan bilaabay suuqa bakaaraha 10 sano jiray Soomaaliya nabad bay ahayd balaayana ma jirin maalintaas aan bilaabay inaan shaqo bilaabo oon aabahay lacag aan siiyo Ilaahay qeyr badan aan siiyo aan chan firdaws Allah ka waraabiye waayo nin dayar oo caruur badan korinayo aha maanta intaan aabahay u sameeyay alxamdulillaahi rabbil caalamiin in ka badan oo ka badan oo ka badan maanta
caruurtayda baa ii samaysay ilaahay wanaag inuu wanaag ku gudayo aayad quraanka ku sheegay wanaag qofka soobiya inuu wanaag ku gudayo waxa laga yaabaa wanaag meeshaad ka gasho inaad ka helin meel kale ilaahay ka siiyo marka waxa weeyaan adduun wax ka xun ma jirto inaad gaajaysan tahay oo gaajada isku daawanaysid haddaad gaajaysan tahay oo gaajo ku hayso ha toogsanina dhaqaaq dhaqaaq yaa risaaq yaa fataax xoog hantiya ilaahay ku siiya haddaadan bucuryaan ahayn oo qof naafaa ahayn ama qof caafimaadkiisu liita ahayn ama qof waayeela ahayn xoogga intaad yartahay wax ku tabqo oo ku shaqayso oo dadka wax ka tar ama wiil ahaw oo gabar ahaw oo haddaad maxay ahaytooy raggana mas-uuliyad gooniyaaba saaranba oo waxa weeyaan ilaahay ajar fara badan ha siiyo wiilashayda lacagtay maantay toole ilaahay ajar badan ha siiye aan halkan ku deganoon halkan ku joogno iskama joogo waxa weeyaan baraf bay ku shaqeeyaan barafkii kanadoo aad garanaysid bay ku shaqeeyaan oo laga yaabaa 2-10 sano inuu bannaanka taagan yahay oo uu bannaanka ka soo shaqaynayo bannaanka uu taagan yahay qabowgu ku dhacayo si ay hooyadiisa ay noloshan wanaagsan iyo meesha quruxda badan iyo aabihiis ugu raaxaystaan oo ay maxay ahaytooy ugu noolaadaan nolol aad u wanaagsan nolol kasta oo qurux badan dad baa kasoo dadaalay dad baana kasoo dhisay maxay ahaytooy ilaahayna waxaan ka baryaya dhalinyarada soomaaliyeed oo dhan inay caruurtaydu example u noqdaan especially kuwa koonada ku dhashay iyo kuwa qurbaha ku dhashay ee ku koray inay selfishnimada iyo me I want this, I want that, ma inay iska daayaan oo ay fahmaan intanay la-eg yihiin ayagu inayna isleekaysiine dad la-ekaysiiyo oo habar masaakiina subax walba ay iskuul ula kalaahaysa iyo baraf subax walbana aabba maskiinuu shaqo ugu kalaayo laga yaaba weliba 700 waxay ilmaha koryaayiin hooyo ayyiin iskuulka markaad istaagto hooyaa barafka subaxii taagan aabba taagan oo 100 taagan inta kale hooyaa la taagan subaxii aabbaha soomaaliya dulqaadkaasba ma lahaanba ilmaha uu iskuulka intuu ku geeyo haddana kaga soo celiyo maba lahaanba marka gaariga kuraastantay waxaaga qaadatay you did this don't say that ay sidaan buu leeyahay amusa ma qaadaanu ma qaadaaye marka noloshu waa inaad socotaa noloshu waa inaad kor u socoto qofka bini-aadmiga noloshiisa waa inuu kor u socdo haddaanay noloshaadu hoos u socoto waxbaa kaa qaldani isa sax midda kale oo dadkeenna lu goysay waa lay sarxay waa la yiri waa lay cawriyey la ima quuro hebalbaa sidaa yeelay heblaa sidaa yeeshay qof kalaad ku balayn garaynaysaa noloshaada layma siinin layma yeelin layma garab qabanin waa lay xastay aniga ilaahay iima garanin ilaahay haddaanu indhaha ku tirinuuna lugaha ku tirinuuna gacmaha ku tirinuuna xanuun kuu keenin wuu ku dhammaystiraye shaqayso qof kale noloshaada ha ku balayn garaynin noloshaada ilaahay aduu mas-uul kaa saar aduu ilaahay mas-uul kaa saaray qof uu mas-uul kaleeto ka saaray ma jirto maxaa kaloo muhiim ah dadaal oo noloshaada qofna qofku hadduu isagu geedka korayo waad baritaari kartaa waad caawin kartaa qof isagu geed inuu koro rabo hore inuu waad caawin kartaa xoogaa laakiin qof rabo meel inuu fadhiyo afka bariis loogu guro bartaa inuuna ka kicin rabo cid caawin kartaa ma jirto qof waliba markuu kugu daalo ku dhigaya afkaagiyo soomaalidu waxay tiraahdaa afkaagiyo gacantaada waxaan haynba waa laga daala waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo waalidka soomaaliyeed caruurtu markay dadaasho oo ay caruurtu shaqayso caruurta ku noqonina ken culays aan weynakii ka batay ha ku noqonina markii idinka naftiinu dadaala warfiiriya suuqa milwuude ku yaalla xaafadeena ku yaalla suuqa milwuude ku yaalla iyo subermarketyada waaweyn ee ku yaalla super store iyo weelmaad iyo islaan waxaa nadiifinayo faakuimeynaya oday 80 oo hindiya exercise buu ka dhiganaya wiilashiisa waa dhaqaatiir iyo injineero ayeeyo waxaad arkaysaa ayeeyo 80 meeshii dharkay ka shaqaynaysaa weelmaadka super storka bay wax aruurinaysaa ka shaqaynaysaa waa hindida chiniisku 80 baa shaqaynaya maxaa inaga soomaalida goonida inooga dhigo cumri deg degay inagu riday marka ilmo haddii lagu garab qabto do something wax qabo wax noqo wax badanood qaban haddaadan wixii xoogga badan u baahnaa qaban karin wax badan oo kalood qaban kartaa ma jirto laakiin
adoo shaqayn kartid oo wax qaban kartid oo xoog la markaad meel inta fariisato tiraado caafimaad qabtid keena keena ooda dhinacna u soconin wax wanaagsan ma ahan wax wanaagsan ma ahan wax wanaagsan wixii lagu ilmaaga hadday ku caawiyaan oo wax lagu taro waa inaad adiguna wax sii qabataa waayo qof human being aad tahay qof bini aadmi aad tahay meel intaad fadhid haddaad meel iska fadhidood fakarta cudur baa kugu dhacaya laakiin markaad xarakaad wadood wuxuu wadood wuxuu wadood wuxuu wadood wuxuu wado meel baad ka baxaysaan wallaahi gabdhaha sharaf leh sharaf leh maasha allah gabar sharaf leh oo aad u wanaagsan baan magaaladan kula kulmay aan hadda joogo laamo waxa weeyaan alxamdulilah qurbay ka timid caruurtii way u kortay way ganacsataa way ganacsataa caruurta waxbay siiyaan waxay caruurtaa siiyaan ayay meel walba wax ka tacabtay meel walba wax ka dhigtay meel walba guri yar ka dhigtay kiraysay meel walba dhulka gaday meel walba wax uga samaysay maanta tii ilaahay intaa yar ay dalka ku soo noqotay tii ilaahay hadday u timaado caruurtoodu hanti waxay ka dhaxlayaan ilmahoodu ay ku noolaan karaan haddii ay u baahdaan afrika inay wax uga qabsadaan intaa yar bayna tacabtay tobankaa sane ay soo noqotay ay halkaa joogtay wixii la siiyo bii loo siiyo iyo intaa wax ka tacabtay ayuu ta yar ka gal wax ka aruuri wax yeel say u waday oo u waday u waday marba meel yar waxay ugu gufaynaysay guri yar ka dhis guriga yar kiradaad ka qaaday iyo wixii kaleo lagu siiyo isku daro wax ka dhig kaalay arag maantay toole alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ayaduna markaasay intaa sadaqada bixinaysa oo intaa sadaqada diraysa oo wixii la siiyo intaasoo sadaqada ka biilaysa oo abti ka biilaysa oo awow ka biilaysa adeer ka biilaysa intaa duco u qaadaysa maxay ahaytay oo dad wax ka taraysa aad baan gabadhaa ku dayasho mudan qof sharaf leh marka qofku lixdan iyo dhowr sano gaaro waxaad filaysaa aa intay tahay intay taas tahay haa huu lama yeelin hebel naagtiisa heblaayo naagteed ninkeeda saas waxaasoo dhan kuma jirto waxay ka hadlaysaa business ganacsi dhul meel kaleo wax ugu jiraan meel kaleo wax uga yaalaan intaa taleefankaasay ku shaqaysanaysaa ay business ku kala xallinaysaa xooggii badnaayo faraha badnaa ma hayso intaasna salaadeed iyo cibaadadeed iyo diinteed iyo ganacsigeed ay isku dhex wadataa waa qof 70 sano ku socda wallaahi baana been idiin sheegeen waa soomanahay nin iyo naagtiis iyo caruurteeda waa wada reeray leeyihiin inta badan hebel iyo naagtiis iyo heblaayo naagtiis iyo naagtiis kan maan kuma mashquulaysa kamana fekerayso waqti uma hayso taleefankaasa intaa ku shaqaysanaysaa wax ku kala hagaysaa ilaa halkan iyo soomaaliya ay meel walba wax yar dhigta wax yar dhigta wax yar dhigta ilaahay ha sharfo ilaahay ha barakeey waa qof ku dayasho iyo examble wanaagsan badan markaad dadka arkaysiin ama dadka ula sheekaysanaysiin ama dadka aad kulantaan mar walba hadline dadka ficilkooda waxay samaynayaan waxbaad ka baranaysiina fiiri oo dadku siday u dhaqmayaan dhegaysta oo hadalkooda dhegaysta oo qofka dadkan waxaan lagu nolosha lagu dhaqmayo dhan qofba qof baa wax laga bartay qofba qof baa wax laga bartay qofka horumarka wanaagsan ku daysada qofka waxqabad kaloo horay u socda ku socda dadka gadaal gadaal u socdo markuu weynaadan caruurtiisi iyo waxay dhaleen iyo waxay qabaan ku jeesanaya iyo layma yeelin iyo layma dhihin iyo habaarka iyo muranka waxa looga dayda malahan aakhirna waa lagu seegayaa adduunna waa lagu seegayaa qofka balwadda ku mashquulsanna maxay ahaytay ha fiirin waa hadalkiisa ha dhegaysana kaas waaba qof ilaahay inuu soo hanuuniyo u duce horay u soco horay dadka u socda warayso dhegayso la sheekayso waxbaa kaaga kordhaya dadka horay u socda waayo qofka horay u socdaa adduun iyo aqraba meel wanaagsan buu gaaraya marka waa maama soomaaliyo hadda galabta iska afurka ilaahay inta loo sameeyey iska baashaalaysa naftu meelay ku geynayso noloshu nin waliba wuxuu cuni cara meelu caga dhigan cimrigiisa wuxuu noqon ilaahay baa u caalina galabta oo barafku ka da-ayo albeerto idmaton saayid iyo kanadoo dhan ka da-ayo inaan halkan hawadan jawigan qurxoon aan fadhiyo iyo meelaan barafba laga aqoonin inaan fadhiyo ilaahay subxaana wa tacaala yaa ii garta aniyo aadanba intaan haysanna allaha siiyo inta wax dhasheyna ilmahooda kuwa baariyaal allaha uga dhigo annagana allaha noo xafido baariyaal allaha nooga dhigo waxa weeyaan nolosha aan maanta meesha aan joogo hadda dhow baan dalkan imid sanadka iima dhammaanin intaasna hawl baan ku jiray
maalin hadda kor dhowr sano kor fidiyo aan sameeyay yaan idin dhigi jiray ma ogid rajada ilaahay ka qosan waxa ku soo socda ma ogid qof kale wuxuu haystaa fiirinin waxaad fiirisa adiga waxaagi waa ku kaydsan yihiin ilaahay adiga gugaagi waa iimaanaya hadii qof kale gu uu ku jiro adigu jiilal ku jirto gugaagi waa soo socda aniga gugaygi hadduu yimid konton iyo dhowr jir ilaahay baanan mahad u sugnaat xamdi mahad xigaaliya tol iyo xidid haddaan yeeshay xamdi mahad sidii xaakinkii haddii laygu soo xumay ninkii reer waqooyi hablaha badan dhalay laga kala guuray laga cararay ayaa markii halkii inanee islaan hore u dhashay ee ka samray reer abtiga u koreyey iglan uga soo dhiibay dhar iyo alaab iyo lacagu geel gatay ayaa saa loogu soo xumay markaasuu yidhi xamdi mahad xigaaliya tol iyo xidid haddaan yeeshay faamili walba ilmihiisu markay yaryar yihiin aabbi iyo hooyadu xarbi bay ku jiraa ilmuhu markay u koraanna way nastaan geedkii laba jir lagu beerto labaatan jir lagu beertaa lixdan jir lagu harsadaa allah casaa wajallay mahaaday u sugnaato galabta annagoo dhanna soo gaarsiiyey wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu casar wanaagsan annaga casar bay noo tahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi وبركاته